madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa mucaaradka dalkaasi ka codsaday inay fursad siiyaan wadahadalada halka Raila Odinga taageerayaashiisa uu ku booriyay inay mar kale isugu soo baxaan dibadbaxyo ka dhanka dawladda kumanaan qof ayaa ka qayb qaatay mudaharaad 3 maalmood socday dabayaaqadii bishii March kaasoo ay hadheeyeen isku dhacyo u dhaxeeyay dibadbaxayaasha iyo booliska dibadbaxyada ayaa qayb ka ahaa eedeymo musuqmaasuq oo lagu soo oogay doorashadii madaxtinimo ee ka dhacday bishii August sanadkii hore dalka Kenya taasoo madaxweynaha hadda Ruto si dirqi ah kaga guuleystay Raila Odinga hoggaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa sheegay in mucaaradku ay dib u bilaabi doonaan dibadbaxyada marka ay dhamaato bisha barakeysan ee Ramadaan Isbahaysiga talada haye Ruto ayaa sheegay in doorashadii sanadkii hore ay u dhacday si cadaalad ah isla markaana difaacay waxqabadka dhinaca dhaqaalaha Kenya intii uu xilka hayay wuxuuna ku baaqay in la joojiyo dibadbaxyada isagoo sheegay inay shaki gelinayaan daacadnimada mucaaradka ee ka qaybgalka wadahadalada khilaafka dalka Kenya ayaa weli xal loo helin waxaana madaxweynaha dalkaasi iyo hoggaamiyaha mucaaradka ay noqdeen laba ruux oo kala aragti fog واو اسبوع كيسو في عيسى حبيبي ما تكيش يا سما ما شاء الله صح ما عادش بس واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتها شن بعد كوش بنكرتها شن يتون بعد كوش بنكرتها لبعد تم بعد كوش بنكرتها